dhibaatada Jabuuti ka jirta waa Ismaaciil Umar Geelle waa ninka madaxweyne ka dhigatay aabo ugu yareysan ayaa Cabdiraxmaan TX kula rasaas baan kula imanaynaa madaxan kala dhacna aabahaayo maxay ku sameeyaan waa mas'uul waxa waxa ku shaqeynaya Allahu Akbar Ilaahi baa weyn subhanallah marka waxa weyn umada reer Jabuuti inagu maxaa adoonishin inaan noqotiin ma inaad gaajootiin ma inaad dhibaatootiin ma inaad maratay aad iscaydiin ma inaad qabiilun ka shakiisid ma inaad jaarkaagu qabiilku aad taakiisid ma inaad bilaa biyo habeen walba noqotid oo soo jeedid ma inaad maratay bilaa koora noqotid oo oydid ma inaad marato bilaa mashaaro aanba xaafad u dhex wareegto kolbaanba guudka wareejido kolbaanba mid boqol faranisiyo laba boqol shiyo ilmihii baa iga bukayo hooyada baa iga bukta iyo aabahay baa bukayo iyo wallaahi hooyada Cali Sabiix baa ku gaajoonaysaa iyo anaa xaggan hooyo tajoore tagto saan baanayo ma arrimaha ma ka shaqaynaa maxaa loo baahan yahay wiyaan qu'est-ce qu'on a besoin c'est quoi notre marathé notre vie nous voulons quoi faire wiyaan wa inaan anagu aan adaan u nahay reer Jabuuti war madaxda reer Jabuuti maanta la noomay maxay yihiin waa inaan ka dhaqaaqnaa dan minuu yihiin wadda kana ma u yihiin ha mise maya annagoo eegin qabiil annagoo eegin waxba waa dadkan waddanka annaga dan minuu yihiin oo dadkan ma yihiin waa maya war haddaba iska erino war qof noo malaa waddankan u malaa aan doorano oo wanaagsan oo aqli wanaagsan ummadii kala saaray ummadii kala wadaya oo waxay ummaddu doonayaan uu fahmayo uu u sameynayo waa inaad taa laga dhaqaaqaa oo wax la samaystaa oo ummaddu mid ay noqotaa oon ka fikirnaa war waaniga arkaya iminka Jabuuti waxaa lagu faanayaa eeg doqonnimada ugu weyn annagana haysata iyo dhibaatada weyn annagana haysata waxaa lagu leeyahay inakayga Turkiya baan u daroo ahe xagga baa laygu soo daweeyey inakayga ahe Paris buu iskool ka dhigtaayo xagga buu ka dhigtaayo inateeda xagga maan ku soo do war qofkan aan leedahay inakayga xaggaaba ka dhigta xaggaaba ka dhigtaa adi maxaa ku jiida waddankaaga inaad ku samaystid Turkiya ayaan ku soo daweynayaa baa leedahay amba iskool buu iga dhigtaa Turkiya ku soo daweynaysid may ka aqli badan yihiin waa qof sagaal dadka waa dad sidaada eg sagaal bay ku dhasheen way nool yihiin way cunaan way dhiman doonaan waad vujetu le meme isku mid baa dadkan aad tihiin aqliga maxaa kuu diida adiga waddankaaga inaad tacliin ku samaysatid maxaa ku hor jooga maad is weydiisi qalbigaaga buka waa qurun qabiil baa ka shakiyaanaysaa waxaa ku dilay ugu horrebaataa waxaad ugu ordaysaa waxaalaada ilmahayga wuxuu ka dhigtaa Paris ilmahayga wuxuu ka dhigtaa London ilmahayga wuxuu ka dhigtaa on Amerique ilmahayga wuxuu sama ku dhigtaa no waddankaaga maxaa kuu diida inaad tacliin ka dhex dhigatid istuwarka waddankaaga ogaatid istuwarka jaararkaaga ogaatid istuwarka jaararkaasi sheeyey kaasi sheeyey ogaatid istuwarka Afrika ogaatid istuwarka waddanka hareerahaaga dhan iyo adduunka ogaatid maxaa ku diiday waddanka ku dhacdhigatid oo shaqo ku qabsatid oo ummadda sii bartid oo aadana waxyaalo kale sii qabsatid maxaa ku diiday waxaad ku faanaysaa in baastada talyaaniga maxay bay dhukaayo maxaa aad ugu faan weyday waddankaaga waxba ku sameystaa kalluun baa laada kalluunkan soo saara adduunkan geeya maxaa kuu diiday milix baa laada milix baan sameeyaayo adduunkan geeya maxaa kuu diiday labadaaba bal ugu hor labadaabaaba haystaaba arkaysaaba kalluun iyo milix adduunkan geeya maxaa kuu diidaaday waxaad ku faanaysaa waddan rag dad sidaada waxay samaysteen baa ku faanaysaa aad moodaysaa faan xaggaa baan tago hee wax baan soo bartay faan maa waa doqonnimo laakiin waddankii waxaa arkaysaa ina la burburinayo la baabeynayo la cunayo caruurtooda dibadda loo darsanayo hadday bukaan iyo hadday wax baranayaanba kii lacagta lahaan wuxuu ku faanayaa caruurteeda dibaddan geystay caruurteeda dibaddan ku soo daweystay waa doqonnimada u weyn ee Jabuuti taalla iyo Afrika dhan taalla that's mean weakness baa la raadaa maxaa nii diiday ummadda reer Jabuuti maxaa ku hor jooga intaa ku faanaysid waxaa lagu soo sameeyaa sariirtan waddankaaba lagu soo sameeyaa inaad waddankaaga ku sameysid waayo waa inaan anagu fikirnaa waxaad ku faanaysaa waddan haqanaas waxaa ku nooshahayna Jabuuti maxaa ku hor jooga Jabuuti waxaa dadka ku samaysanaa samaysatid dadkan kama aqrib banno dadkan kama xoog weyno laakiin waxaan hubaa dadkan way ka daacadsiinoo kuma mashquula jaarkiisa kuma mashquula gabadha garab maraysa kuma mashquula kaa xagga ordaya wuxuu ku mashquulaa berritoole meesha yar haddaan sidaa idhaahdo maxaa ka soo baxaya
maxaa aqal ka soo baxaya maxaa lagu sameyn karaa maxaa sameyn karaa ayaa ka fakaraan maasha bas barid mu joogsan karaa baska imisa qof buu ka qaadi karaya baska meesha la joogsan doono siduu noqon doonaa xaggay dadku ku sugayaan ayuu ka fikiraa ka ugu yar waa aqli waa dad wada mashquula oo teknoloji iyo nolol iyo shaqan bay ku mashquulisan yihiin annagona waxaan ku mashquulaynaa reer hebel baa la shaqi geeyo aniga liima shaqi geeyo maxaa keenay annagaa ka waxaa ka wada fikirayna waa aniga arkaya ninka waddanka maamula wuxuu ku hadlayay amba mar hore ahaato amba maanta ahaato wuxuu ku hadlayay waa aniga arkay ummaddu dad waxay noqotaa markay dad iska dhigaan ummaddu waxay dullowdaa markay iyagu isdulleeyaan horumarku ilay dans notre main c'est seulement de penser et de reste de choses on peut le faire wan samaysan karna walaalka baa la dhibaateenaya tu dis rien du tout waa aniga arkaya fuad yuusuf cali wuxuu ku xukumay 10 sano iyo 2 milyan kuwa kalaa sii xidhan maalin walba tojaro ubuuq cali sabiix randam maalin walba dad baa laga soo dhaadhiciya dakhil maalin walba dad baa la xidhaa ma kacaysiin waxba ma odhanaysiin noloshii baa nigu qaaliyowday vudid riyan waa iska wada aamusantiin waxa leeda dee maxaa sameynaa ilaahay baa qoray no ilaahay ma qori ilaahay wuxuu qoray waddan iyo calanaa leedaha xorriyadna ku siiyey qur-aanna gacanta lagaa saaray muslim baat alxamdulilah xaqaaga kac u dagaaltan baa laguuri dhibaatadaa eegin baa laguuri aisku daawarina ilaahay baa yidhi dhibaatada dadkanaa ka wada baqanaysiin waa dad sidiina sagaal bay ku wada dhasheen iyaguba u wada baqdaa maxaa ku hara meesha ninka madaxa me waddanka hayaad u dhibatay aminta aad u ku sheekeenayaba rasaas baan kuula imaniyo madaxaan kaag saaray aabahayo maxay ku samee maxaa nii hadhay balay sheega maxaa nii hadhay aad sugaysiin balay sheega af codkiina dhegtiisaa ku wada maqasheen waxaa ay ma noloshiina waxay noqoto mid kasta inuu guudka meeraysto on kolba 100 iyo 200 dadka weydiisto adoo wax bartay inaad qeyrkaa wax weydiisatid maxaa kuu diiday inaad shaqaysatid xurriyad iyeelatid doos sameynba oo kacdin weeyaan doos sameyn ummadda reer jibuuti kacaan oliyada suufqiq waa niga nin sheegay anu mar hore oliyada suufqiq 5 an doos sameyn warkac war change ta vie war ummadda reer jibuuti 2-7 kaca oo noloshiina bedila ismaaciil intii yaraada fuaad berigii waa kii gariiree cabsooday meel uu tagu kala garan waayey baskiil kunee qayrin cunay calooshiisay ya uu ka sheekaysanya war 5 ans de galeur 5 ans mandat markuu leeya waa 5 ans de galeur bana sugaysa walaalayaal waa 5 sano aad ooyisiin waa 5 sano oo kolba qof lagugu dulkeenayo kugu dul shaqaysanayo ajaanib baa lagugu dulkeena adoo waddankaaga jooga xeer laguma eegayo waxba laguma eegayo waddanku u baaba'ay walaalayaal adoo shaqaysan karay adoo ordaya adoo wax kasta samaysan karay adoo wax bartay yaa ajaanib lagugu dulkeenaya war maxaan aniga maxaan ahay idhow isweydii nolosha 5 ans aad si cilihayd 5 ans baa ni sugaysa bara 4 ans ee kalka baa ni hadhay inaad sidaa u oydiin dus shamen inigoo kacana erbebeedu ma adkaysan karto way ordaysaa deja iyagii baa iswada nacaya iyagii baa deja iswada daawanaya iyagii baa iswada sanafaya walaalayaal dus shamen addaad kacdiin erbebeedu way ordaysaa meel ma haysato ismaaciil waxaa ka soo horjirtay soomaalidii odhanaysay war anuu rag baygu odhan jiray saalax war ismaaciil maxaad ka doonaysaa aboowe ismaaciil maxaad ka doonaysaa noo bay odhan jiray ninka waa nin wanaagsan noo bay odhan jiray emekana waxay ku leen war wuxuu ilaan muxuu ahaa waxaan ku dhahda waa adigii shalay faaninaya ma war ninkan ilaal demil diiski unbaa saalax qaylaysaaye ilaa ninkan waa waxaan ku odhan jiray maxaan yihi ninkan waa waxa weeyaan ismaaciil cumar gel waa mafia semisu san grand mafia isaga iyo maxamuud cali yuusuf waa beenaale kana wax ka been badan maxamuud cali yuusufna ma jiro ismaaciilna u been badan yahay noloshiina gacanteena ku jirtaa
adaa jandaran tahay adaa boolis tahay adaa militar tahay adaa sds tahay adaa maaratay garde republican tahay adaa tahay maaratay pompier adaa tahay garde cote adaa tahay waxa doontii noqon mar dareer jibuuti adaa meel kasta ka shaqaysiin war gacantiina ayay ku jirtaa shanjmaagu waa deesmen asraadiin deesmen laba toddobaad ee madda tiraado on veut pas de toi deux gâche rbb ismaaciil kuma rabno xaqba u leedina wada kacdiin deux semaines au lieu de galérer 5 ans. Innigeenigu xidhan tahay. Bilaadanku wuxuu nadiif noqdaa markuu meedho oo nadiif iska dhigo. Laakiin haddii meedho weydo nasiib nadiif ma noqonayshid. Waad uriyo si kala noqonayo. Marka RBB-du way urtay waa inaan iska meerna xaq baalona lahayn inaan RBB iska meerno iska erino on a le droit marka ummada reer Jibuuti waa nigi ni sheegay Ismaaciil wuxuu soo wada ma jiro Ismaaciil lacag uu jecel yahay maanta shiinuhu haddu ku raad lacag baan ku hayaa meesha iga iibi uu iibinaya ilvon isagu shaqadiisa ma Mareykanka hadduu ku yimaada meesha baan doonaa iga iibi uu iibini ummada cagab cagab uu Mareykanka ka caboodanaya PTA ma leh PTA ma leh Ismaaciil Cumar Galwar ummadeeda ku noola meeshaas ee war lacagtaada hayso haday ani lacagta nasiin isin nasiin dikala socon ma jiro meesha baa rabtaa ha xitaa nili ma qabanayo bil laba bilood saddex bilood waa nili iman doonsiin sameen jandaaran iyo booliis in jirjiida iyo rasaas dhacayson baarki qaar ku dhintay qaar maxay meesha la arki dadka laga qaxayn dadkana way ooyaan anaga sidaaba la leeyahay anaga cagaaban galanay waxaan baa la oran isagu lacagta jabada musu gashanaya il n'est pas là pour le peuple il n'est pas là pour vous c'est pas un homme qui peut régler le problème de notre pays et le problème de notre peuple mas'uulku waa inuu wuxuun taariikh wadanka war mas'uul uu kaga tagaa dhaqtarku sidee kaga dhigaa xeer buu qoraa xeerka buu adkeeyaa dhaqtarka wadadu yaashu uu infrastructure ku hagaajiyaa ka kale maxay buu sameeyaa ka isagu ilaahay ma waa bil aadan sideenna waxba ma qaban karo maashum buu soo joogsan uu iska akhrinaya waxba ma qaban karaa laakiin qofkii wax bedeli laa waa ummada reer Jibuuti dadka awoodda leh maanta ee xaqa ku taagan ee shahiidna ku noqon kara wadanka waa ummada reer Jibuuti au lieu de galérer 5 ans 5 ans 2 semaines in nigo soo baxa Jibuuti yaani dhaanta 2 semaines oo Jibuuti ku soo baxa wax ni dhaam ma jiro waa niga arkay walaalayaal balayaga maalin walba walaalihiin baa dhaqtarka ku dhamanay waa bala dhaqtar awel tous les chanteurs et comédiens maalin walba saabay u dhintaan ils ont obligé yaguna inay maaratay walaalayaal kama naxayshiin dadka reer Jibuuti maalin walba dhimanaya dhaqtar laan ku dhimanaya kanay cabdilayso waa c'est quoi de se vanter et dire je suis Jibuutien fankaagi ah way fankaaga ma waxay noqotay gaajo fankaaga waxay noqotay ma shaqo la'aan fankaaga wuxuu noqday ma qabiil fankaaga wuxuu noqday ma waxas waxa la waran reer Jibuuti ah jaad bay cunaan ma shaqaystaan waa been jaadku waa balwad gooniya waa la cunaa xaggan ba qaaladu khamriga sidii jinkaabi inaan dharar bay u cabtaa shaqaduna way shaqa tagaandi waa laga shaqa tagaa maxaa ummadda taxtaks ugu sameyn jaad bay cunaan ma shaqa tagaan iyo qaarna midna wuxuu ku tilmaamay waa tuugin mishiigi hore boode looranay waa wuxuu yiri waa buudin mishiigi boode wuxuu yiri dadkan waa tuugin isaguna balaag aramuus yar baan dhul qabsado inta yar maxay ragtaar baan qabsado mar aanu mar hore waalid diido buu ku leeyahay alors ce monsieur il a volé il dit le peuple je bouchan wax la amin ma jiro waa tuugin waxaa soo mi waa ethiopia nafni ma hayo waa ismaaciil cumar galwan san ethiopia ma naf buu ku hayaa moose ma ku naxariisanaya tu crois non kuma naxariisanaya marka ummada reer Jibuuti ça dépend de vous ummada reer Jibuuti show dawa wala la noo salaam yaa ça dépend de vous ça dépend de nas furfurtin war nolashan miyaan qaadi karnaa is xisaabiya bal war systemka 5 kom miyaan qaadi karnaa mise 2 sameen baan noo fududan RBB iska marno ka fikira 5 kom galeer baan isugaya mise RBB da waan iska erinaa arrinta ay taala
RBB waan iska meedhi karnaa. Waddan yaro qurux badan oo ubaxan haysana. Ubaxa yar ma nagu filantay in dadan dhishanno oo bilaaadan noqono. Bilaaadimno waxa lagu noqdaa horta waalis. Bilaaadimno waxa lagu noqdaa horta waalis hagaajiya xeerar wanaagsan baa la sameystaa. Cadaaladda la dhistaa. In ma ku celceliya mar walba waa kaasi. Gormeen aan dad noqonaynaa horta laga fikiraa. Bilaaad war sidan xawayaan kuma noola wallahi billahi saa Jubuuti lagu nool yahay. Animal kuma noolo. On a besoin de changement. 5 ans de galère bani sugeysa. Ma 2 semaines à soo baxdin. Wallahi RBB was ku wada xaray wada carar way is wada nacaan, way is wada sannifaan, way is wada diideen. Hayo mid kasta wuxuu dhaxdhigay qabiil buu dhaxdhigay. Kii aan fariga wuxuu nacayaa aan fariga kale. Kii kale wuxuu nacayaa ciise ciisaha kale. Kii samaro samaro kale wuxuu nacayaa. Kii arab kii arab kale wuxuu nacayaa. Kii saaqi ciisaaqa kale wuxuu nacayaa. Gabi way is wada nacayaan. Kii soodaanigi soodaanigi buu sannifayaa. Kii kale hindigi iyo kii kale pakistaaniga wuu nacayaa. Wixii kale cadaankii wixii jiray metiskina way is wada nacayaan. War wada kan shajmaan buu baahan yahay. Waa wuxuu waa plan uu ka dambeeyay isagu weeyaan. Marka 5 ans au lieu de galérer maanta cadaan wada kacno war isaga soconaya. Isaga gardarro ku jooga war marka xaq ku joogtid qof haduu rasaas kula soo baxo waxa la leedahay visi visi tiix igu jiid baa laadahay waxaad garanaysaa inuu qamumeyn doono laakiin marka xaq a ku joogin booliis baa xaggaa maradaad waa iska cararaysaaba ilan booliis adigu kuma wadan kuwarba kuma hayo waayo xaq kuma joogtid dembigaa gashaa garanaysaa xaggaa booliis baa maray wallaahi xaq u joogaa dhig siigaa sii deyn laakiin marka aad حقا كو جوجت بوليس باشا كاميا ضال وكان حقا بات قبسان الساعه حلا حقا ما كدمن جو با بوجي مركا ولا ليال مال ولا با اوينتو وحما ما ترسو 5 كون دي غالور ان با دو سيمين ان ليبر كون نقطين كفكرا عداد اورن جرتين مشاردا الى شدايو ولي اريو ولا ليال مشاره ما جرتو جيبوتي انا مر هران ني شاغيا ديزون سلا جيبوتي مالن ولبا waxii dalasho masa le cas d'etat est vite wal lagu ciyaaray waxba ma jiraan waxba ma jiraan balaaga sidoo arurtiisa u protégeneyo dilmo ayu ku menacer qofdano qui parle seulement le système des pays abdurrahman tix waxba ma oran war wadanka sidan aan ka beerno war arurtan waxaan xaraanta ku gurisid xeer bar waxaan ka daa arurta war sidan dhe aduu xita yidina aan baad oran waayaba xaq buu leeyno iraahdo laakiin waxa weeyaan sidan wadanka ka daaya ceema muxuu yiri arurteedii iyo shaqadoodii ag wuxuu garanayaa inuu wax badan wadanka uga xaday buu garanayaa Ismaaciil inuu wadanka xeer laan u siiyay buu garanayaa laakiin jusqa kan weyn noqon jusqa kan miyuu fikiray maanta wuxuu ahayd xilligu ummada su keeni lahaa xilligu ummada oran lahaa war waxa loo sameeyay khalas anuu waan dhargay waan daalay war ummada waxa loo sameeyay war sidan kale ayuu oran lahaa ayuu xilligan wuxuu ka sii fikirayaa dilmo iyo meelash buu ka sii fikirayaa waa oday si dhimanaya oo si socda oo buka oo dhaqtar baari ku noqonoqona sidii baari nafta soo celiso baari naf ma soo celiso wuxuu ka fikirayaa inuu dad sii dilo kaaba naxariis ka sugusino shaqo ka sugusino dhaqtar ka sugusino cadaalad ka sugusino oo ka sugusino horumar wa casse la tête waxa u baahan tiin changement RBB en ce merno 5 ans de galère en ba 2 semaines en kacno allah ba maratay haqa bixiya allah ba nafta saara allah ba caafimaadka bixiya en kacno aas wada duubsano rag iyo dumar baan kacno bila aadna noqono en ka baxno dulliyadna haysata en ka baxno miye eb heen waddan kaaga hoostiisa marka bilaa cadaalad ku noqotid bilaa tacliin ku noqotid bilaa shaqo ku noqotid bilaa waxba ku noqotid iyo calankaaga hoostiisa markaaba ka fikiraysaa waddan kale waddankaaba ilmaha ku soo daweeyay waddankaaba ilmuhu wax iga dhigta war waddanka way hagaajiyeen way sameeyeen dadba u dhinto dadba u nool u soo baxo dadba waa hagaajiyeen dadba u dhiibteen aamineen dadkii baa hagaajiyeen uska qiba iska masaxeen qurunkii baa iska daadiyeen qurun kibe qabteen way xidhan cadaalad bal la mareen dad wanaagsan way u dhiibteen xidhada notali arurteena u talay annaga dhalinyarta notali
hooyayaashayna u talay wadankeenna u talay xeerka wadankana hagaaji marhaba buu yiri wadankii buu hagaaji dad aqli leh aqalkoodu degay وقف كرون الماشي لو دويلا هو لا سي لو دويلا عداله دو سيده تاي انفراستركتور تركو شدو ياي ايكونوميغا ودنكا شدو ياي امسا شقتك تي مخو شقتك وين ما حد دعي كفكره ايا لا دورتي ما هانين كفكره وان كديلون يير سوغا يس سير يو دان سوري مان فور كونفيوزينغ يس And oh, you need a day, time, name. All right. Do you have something I'll put on the top? Huh? Do you have something I'm gonna put in the top? Just the paper, something. Yeah, I got these. Those? Okay. Yeah. I have a pen. It's okay. Let me use that. Can you come back this little 5 minutes? Huh? Can you come back 5 minutes? Just I can't hear you. Yeah, just give me 5 minutes. Okay. Okay. Thank you. Let me back there and finish it for you. Bon, excusez-moi, I got all had a mother here, Djibouti. And inshallah, khair ban nir jeniya wa nidin. And wa raqada ham ban yerbu bu hina ya yo wa shaqadi wayan. The khair ban nir jeniya wa nisho salama ya. Mel wal baad jokteen. Waxa at nukotin ummat adak. كبح قبيا لدى ولا ليال انا ان بتيت بي و 24 ملتي كاري اون بو فير تو سكون في نوتر بي يا لا باردين دو نوتر بي مي اون ا شانجي نولشي وحان كو بدلني عذاب كومو سيدانو غبخنا كفكرا شين امه درير جوبتي بلا ادنمو ان كفكرنا ان كفكرنا منمو ان كفكرنا دنتين ان كبحنا فونجونس ان كبحنا قبيل ان نكون ضد ايكونوميك فكريا عدالتك فكريا نختارك فكره وحولبا واني ودا جعلي هي ام الدرير جيبوتي فيف نوتر بيي نوتر درابو فيف نوتر بيبل جيبوشان اي جيبوشانيتي ان شاء الله خير بنير الجنيه اس ارك دمبي بيس ان لوف لكن كفكره 50 دي غالير ان با دو سيمين ان قاعدين اسكي اريدين ان اسماعيل عمر قال لي يو كلونغن اوتو ان شاء الله خير بنير الجنيه السلام عليكم